kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhallinyarada ee SR TV. Todobaadkan daa wadayaal barnaamijka dhallinyarada waxaan ku soo qaadan doonaa dhallinyarada isqaad oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga, islamarkaasina dhallinyaro iskeed isku xilqaaday oo gudanaysa waajibaadkooga. Waxay ay dhallinyaradan qabanayaan shaqo inta badan dadka qaarkood aysan qaban marka la eego shaqooyin kala duwan ay qabanayaan. Dhallinyaradan ayaa ah dhallinyaro isku xilqaaday islamarkaasina wadooyin kala duwan ee ku yaala caasimada dowladda deegaanka Soomaalida rajeynayso, kuwaas oo iyagu wax walba gacantooda ka bixiya islamarkaasina dhiir u baahan in la dhiirigeliyo. Haddaba daa wadayaal barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa todobaadkan ee la socod wanaagsan shaqooyin kala duwan ay dhallinyaradaasi qabanayso. Hawshan aad aragtaan waa hawl ah isxilqaan, amba aan rabno dadku inay iyagu wax qaban karaan aan ku baraarujinayno tusno. Ujeeddada koowaad aan ka leenahay ma aha inaan cidna ku dhaleeceyno, inaan dadna dhaliilna ma aha. Keliya waxaynu rabnaa annagoo midnimo ah dowladdii dadkeedaba inay horumar samayn karaan inaan dadka tusno. Saad u aragtaan dhallinyartu waa dhallinyar arday badankoodu oo shaqadan haysa. Marka shaqadan waxaan kale ujeeddada aan ka leenahay waxay tahay shaqadu waa la qaban karaa, dawladdu way qaban kartaa, miisaaniyadna way ku bixi kartaa, balse waxaa ka muhiimsan dadku inay iyagu lahaansho dareemaan dal jecelnimo iyo dalkooda inay wax u qabtaan maalin ka maalin. Waa inta badan waxaa dhacda qofka bini'aadanka intuu ku dhasho deegaankiisa inuu iska dhinto isagoo waxba tarin, marka taariikhda ayuu galaya qofka deegaankiisa wax u qabta oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaa. Waa muhiim intaan dhiri ayaan bilownay ahayd. Marka bulshoweynteeda dadkayga Soomaaliyeed ee deegaanka waxaan farayaa qadan aynu hayno keliya ay tahay wadani jacayl iyo siday dadku dal ay wax ugu qaban karaan inay bartaan ayaan ka leenahay. Ta kale waxaan farayaa dadka waxgaradka isugu jira dadkaygu inta badan oo wada dad akhli badan dadkeeni Soomaaliyeed, iyaguna waxaan rabaa inay ku dhiiradaan keliya ranjiga maaha, inay waxyaabo badan ay deegaanka u qabtaan. Ninki dhir beeri karo dhir u beero, nin walba bilicda deegaanka iyo dadka danyarta in la caawiyo, nin walba isxilqaan noocaas inuu sameeyo ayaan rajaynayaa. Waxyaabahan hawshan u wadnane inay dadkaygu bartaan iska wax u qabsashada ayaan rabaa, ay mar walba cidna wax ka sugin. Kow, dhallinyartani anu markaan magaalada Dirdhaba aan ka imaaday fikirkan anu igu dhashay ahay dan dhallinyartani waa dhallinyar deegaanka meelihiisa kala duwan ka yimid. Qaar gobolka Liibaan ka yimid baa jira, qaar dhagax buur baa nagu jira, morway dhallinyar collection oo deegaanka ka wada mid oo dhammaan arday bay u badan jaamacadda Jigjiga University-ga ta. Marka ardaydani iyo dhallinyartanba ma aha dhallinyar urura ma aha, waa dhallinyar obin weeyaan meeshu, waa isxilqaan weeyaanba. Waxaan ugu magac darna waa isxilqaan, urur ma aha, laakiin waxaa jira ururo wax qabta iyaguna inay ka soo qayb galaan si ay uga qayb qaataan doorkooda ay ku leeyihiin deegaankooda iyo dalkooda inay dhisaanba. Haddii la yidhaahday aniga caawiya runtii annaga horta hawshan wadna iskeena annagaa jeebkeena ilaa hadda ku dhaqaaqeyna ardayda iyo annagoo iscaawinaynan baa wax sameynaa. Waxaa lama ilaawaan ah dukaan waxaa jira qalabka iibiya dhismayaasha oo aad runtii magac fiicanna wata, runtii kana muuqda magaciisa oo la yidhaahdo Daldhis. Dukaanka Daldhis ee iibiya qalabada dhismayaasha waa dukaanka keliya nagu garab siiyo in muxuu ahaa hawshan ay sii socoto. Dad waxaa jira asxaabteeda ka mid oo aanu personally aan ku yidhi hawshan ayaan wada ila qaata oo ila qaatay runtii sida ka real estate construction company-ga manager-keeda amba mulkiilaheeda isagoo kale inuu kaalin fiican ka ciyaaray uu nala wadaagay wixii uu dalkiisa u bixinayay uu kaalintiisa ka ciyaaray ayaa iyaduna la iloobeen. Intaa kale laakiin waa annagunba iswadnaa labadaa ruux aan kuu sheegay Daldhis iyo ka real estate construction labadaa wax dhaafsan oo weli garab saxa nasiiba jirto. Mustaqbalka dhallinyaradan iyo hawshanad wadaan
كلي واحد ربع هوشان عن وضو ما هين لامل رنتيو كليا واحد ربع نين ولا نول أو دت كينا إن ودت كيس واحد أطرى دل كيس واحد أطرى واحد ربع كو رنتيجن إن دمينو بلعد عن أول مجال دوردن إن ملكو كم نمر ربع إن دميسيرنا سودني هاي إنت وضع إنه لين هاي أيان ربنا إن مارينو أو بلعد إن كشقينو دنيرته لكن مستقبل كدنيرته عن ربع إن وقت عطوا إيه هاي إني دنيير يجو أي دت كود عم فيك كران كل واحد كود عم فيك كرتا عادي قوم ميل هوسة شوغا تبارية هدا يصير شرية هدا يصير ميل ولا الكا سوامالية دو باهان أم بوي سوامالية وهذا عم فعدي كدي كن تعداد كاجي وحسنات آخرية الدين بقوة سو مركا وحن لي هاي رنجو كم كم نان دهنا وين ودي دهنا فرشة هنا وحقبت إن شاء الله shaqadan intan bilowney almost waxa weeyaan waa 20 maalin waxaynu ka soo bilowney traffic light central ka aynu leenahay ayaynu ka soo bilowney maanta waxaynu joognaa jijiga international hotel horteeda runtii muddo ayaan soo wadnay waxaan maanta bilowney ma shaqadu waxay tahay iska wax qabso weeyaan laakiin waxaan ugu baaqay xubnaha dawladeed shaqaalaha noqoto ama mas'uuliyiin noqoto inay wixii karaan kooda muwaadin ahaan iyo wadaniyad ahaan ay keenan waxay karayaan oo ranji hadee tahay burushkii inay qalabka soo dhaweeyaan ay dhalinyartuna gacantooda ku marsan jecelay waayo dawladdu waxa ka wax qabad badan oo kana tay badan dadka shacabka hadii uu isku istaaga inay dalkooda dhistaan uu dhismaya marka deegaanku dadka ayaa iska leh shacabka ayaa iska leh ee shacabku inay dalkooda dareemaan ay dhistaan ayaan ugu talagalnay goobani nigu soo hayaa midka taan soo leeyahay maalmaha shaqada leeyahay in bartay iskuma goobo aynu lagu soo hagaago runtii ma jirto ma lihin waayo markaan shaqeynayna oo salaan anoo kala hadal waxaan ku urid dhalinyarta deegaanka ka mid ah laakiin magaalada dirraban ka yimaaday oo ardaydan iyo dhalinyartan ana waawulay wali meel sax oo nalagu soo hagaagay ma jirto aynu leenahay balse shaqada markii lagu arko in nalala soo xidhiidho nambara telefoon in nalaga soo xidhiidho mooyaane wax kale oo leenahay address bala caasimada oo kaliya ma dadkayga ayaan ku yidhaahayd inay iska wax qabso ay bartaan dalkayga iyo deegaankayga markaan ku yidhaahdo uu ballaaran yahay deegaankayga wuxuu yahay waa 11 gobol weeyaan iyo 9 iyo 3 degmo weeyaan marka inaan wada gaarno oo iyaguna fariin xaggan waxaan ugu dirayaa nin walo meesha uu joogo nadaafadda dhirbeerista qurxinta deegaanka bilicda degmo walbaba inay ku baraarujisnaato ay sameyso fariin ayaan dirayaa waxaan anay dhalinyaro isxilqaantay cinna dirsanayd ka damqatay dadkooda iyo dalkooda dareenkayga wuxuu yahay qofka markuu wax barto mujtamac waa inuu wax ku soo kordhiyo haddaad waxaadan baratay aadan ku dameer u lahayn actually waxbarashadaadu waa khasaaro haddana annaga waxaan sii ahay arday social worka social workana waa in loo shaqeeyo bulshadii saad arkaysaanna horumar walbo la gaara bulsho horumar gaartaa waxay ku xirantaa dhalinyaradu maanta dhalinyaradeenna inta badan waxaad dareemaysaa inaysan u fiirinaynin dhanka horumarka ama maanta 12 meel la tago fadhi ku dir la noqdo sharaab la cabo intaasoo lacago qarash ku baxdo taa uma arka aniga horumar because waxaad arkaysaa magaaladii bilicdeedii inay gabaabsi tahay dowladna laguma eedaynayo laakiin ana waxaan ra'yi ahaanteyda waxaan leeyahay bulshada naftirkeeda markay dareenkeeda muujiso ayay dowladdu waxa tusi kartaa laakiin bulshadii hadday jiifto dee dhulkaas bulshadaas iska leh dowladdana annagaa dooranay aadi markaad qabanaysid wax hawshaada qabanaysid waa inaad dhahdaa dowladdaydii ay waxaasan qabtay intaas iyaga gooda ay ugu dartay laakiin haddaad adiga aamusto dowladdii cambaarayso ee maala yacni meelaha la taagnato waa laga fiican yahay waxaan qaba waxay tahay dhalinyarada waa horumarka bulshada dowlad ama bulsho markay hormarto
waa markay ka hormaraysa dhanka dhalinyarada dhalinyarada waxaan leeyahay dhulka cidna in kama xigto dadkana cidna in kama xigto hiigsiga annaga maaha annaga ka damqanayna dhagax maahan inaan mustamac ama qof nool oo muslim aan ka damqan waynayno hiigsiga annagana intaan uu ka fog yahay waxaan leenahay mustaqbalka annaga fog iyo midka naga dhexaba in dhagaxaantan aan wax marinayna ay garab socon doonto annagoo taakulaynayna ilmaha masaakiinta agoomaha sida ilmaha iskuullada agoommada ku xaraysan dadka tabaalaysan ilmaha derbi jiifta soomaaliyeed dadka maarkay familiyada agoommada inaan assista siin doonno annagoo financialka jabka annaga iska arurin doono cid allaaloo damiir leh waxaan leeyahay qof walboo damiir leh inuu ka soo qayb qaato horumarkan aan doonayna inaan ku horumarino bulshadanada that's why waxay tahay annaga waxaan ka soo bilownay kaa maanta waxaan joognay waa digdiga international hotel annagoo intaas jaabka annaga fangaraynay imaajin halkii gasac waa 500 bir ardayaanahay dowladna ma fangarayso cid kaloo ganacsatana ma fangarayso ganacsatada markaad weydiiso waxay ku leeyihiin legality ma haystaa ama sharci ma haysataa aqoonsi ma leedahay dowladda ma ka sharciyeysan tahay dhulkaaga caradaada inaad wax u qabato sharci uma baahno actually dhulkani anaa iskale ninka gurigiisa hadduusan hagaagsanaynin inuu ku dhex noolaado waa qalad waayo ganacsatada iyo bulshada iyo dhalinyarada waxaan ka codsanaya boqolaal ururaa jira deegaankeena maalin walba waxa lagu leeyahy urur hebel urur hobel ururkan waxaan leeyahay in limitationka laga qaado way cadidaan waxay ku leeyihin hooshan waxaa qabanaysa ururka hebel ururka hebel qof ka baxda ma qaban karay ka dhigan tahay laakiin annaga somali social work association qof walboo damqasho iyo dareyn leh ayaa u furan xitaa kan waddada maraya kan shaqaalaha kan oo shaqadana way u furan tahay maaha wax aan xadidnay aan leenahay ururkaasa iskale waxaan leeyahay dhallinyarada ururadu waad samayseen waa inaad bulshadiina usoo bandhigtaan at least waddaad wax ka qabato waa very important ay tahay bulshada ay lafdhabar u tahay waxaad arkaysaa kalarkay waddada shacabka ku gudbayeen hadda kan waa kii derbiga kii dadka marayeen oo kalarka isku kalar maahan kan iyo kaa isku kalar ma noqonay kalarka waddada ay shacabka marayaan waxaa laga helaa xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga actually wuuna ka qiimo badan yahay waxaan ka mid ahay dhalinyarta deegaanka soomaalida u dhalatay iskood isku xilqaantay kana qayb qaadata arrimaha bulshada dhiirina gelisa haweenka ama dumarka maadaama ay dumarku yihiin lafdhabarta maadaama ay dumarku yihiin caalamka barka kalena uu ku barbaaro gacmaha haweenka ama dumarka waxaan jecelahay inaan dhiirigeliyo dhammaan haweenka soomaaliyeed waxaan jecelahay inaan u ololeeyo haweenka soomaaliyeed waxaan jecelahay inaan tuso doorka ay ku leeyihiin dumarka soomaaliyeed taasi darteed baan isku xilqaarnay una samaynay hawl ayna cidna nagu fandhigaraynin cidna aanan gudan sugaynin una bilownay iskeena inaan u dhaqdhaqaano arrimaha bulshada ee la xidhiidha dhinac walba taabanaya haddii ay tahay waxbarasho haddii ay tahay dhiirigelin haddii ay dhinac walba oo ay taabanayso inaynu u dhaqdhaqaano waanan bogaadinaya dhallin walba oo iska qaata oo u dhashay deegaanka soomaalida in ay ku dhiiradaan arrintan maanta oo kaleeta waa shay tilmaamaya lahaanshaha iyo waxa loo yaqaano wadaniyada oo ah wax soomaalinimada ka maqan ama ku ah wax dhif iyo naadir ah waxaan ahay dhallinyaro ka tirsan dowladda deegaanka soomaalida waxaan wax ka bartaa jigjiga university school of social work department-ga la yidhaahdo waxaan ahay baajka ugu horeeya ee ka bixi doona sanadkan jigjiga university school of social work waxaa nagu dhaliyey annagoo ka dhallinyaro ahaana inaan ka dhiirano ama yacni ka mulwano dhibaatada ka jirta deegaankeena bilicdarada nadaafadeeda inaan ka shaqayno inaan horumarino dhulkeena waxa dhulkiisa hormarsada waxa weeyaan dhallinyarada keliyata markaas waxaan rabaa inaan ka hadlo doorka ay haweenku ku leeyihiin horumar kasta oo deegaanka ka jira waxa weeyaan gabadh marka la yidhaahdo waxa weeyaan qurux deegaan kasta guri kasta hooyo waxa weeyaan ubadka barbaarinaysa waddan horumarkiisa wuxuu ku dhisan yahay waxa weeyaan waa hooyo hooyo unbaa waddan horumarin kartaa hooyo unbaa dad dhulkooda u damqada dhulkooda wax gaadhsiiyo horumar gaadhsiiyo hooyo unbaa soo saari kartaa markaa waxaan leeyahay haweenka idinka ah doorka muhiim ka qaadan kara idinka ah dadkii horumarin lahaa deegaankiina hawshan waxaan u arkaa inay horta bilowgii tahay annaga waa baraarujin aan bulshada iyo dhallinyarada ku baraarujinayno in ay waddankooda wax u qabsan karayaan iyagoona ku eegaynin dowlad
qof kale sheeye kaliyata qof walba baa inuu ka soo qaadayna waxaan wixiis yahay uu lahaanshiyo muujiyo marka hawshan waxaan leenahay hadaan hadda bilowno meelo badan bay gaadhisaa horumar fiican bay wadi kartaa bilowgii weeyaan waxaan ka rajaynaynaa inaan meel ka fiican iyo horumar ka wanaagsan tan aan gaadhsino deegaankeena ay ka horumaraan waxa igu dhaliyay markaan arkay dhalinyaradii oo aan u soo jeedin horumarka dhulkooda aan u soo jeedin in ay dhulkoodii wax ka bedeli karayaan aan u soo jeedin inay iyagu isbedeli karayaan marka waxaan tusaynaa inay qofkani aad naftaada ka bilowdo oo wax bedeli kartid maanta anaa soo istaagay berri inay kuwo kale igu daydo iga badan ay soo istaagaan saas waddankii ku horumaro qof kastaba lahaanshiya muujiyo waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Jigjiga ee barata cilmiga loo yaqaano social work adeegga bulshada waxaanu nahay arday saad wada arkaysaan waxaanu halkan u joognaa keliya inaan bilicda magaalada inta awoodayada aan ka qabanno waxaanu nahay urur iskii isu xilqaamay Somali Social Work Association marka waa urur u bannaan dadko dhan oon limited ahayn oon xadidnayn marka sidaad wada arkaysaan dhallinyartani waa arday ka shaqaynaysa bilicda magaaladooda ma aha fanni meel kale uga yimid waa waxay jeebkooda ka bixiyeen waxayna u taagan yihiin inay bilicda deegaankooda bedelaan keliya uma taagna inay maanta ranji yar meeshan marmariyaan balse ahmiyadda ugu weyn aan meeshan u joognaa waxay tahay inaan dadkii wadaniyad dareensiino qofka haddii uu wadaniyad leeyahay waxaa halkaa ka cad inuu lahaanshiya jirto qofka haddii uu lahaanshiye yeeshana waxaa caddaanaysaa inuu qofkaasi uu yeesho lexla jeclo wax shaygan markaad adigu aada leedahay waad ilaashanaysaa waad xafidaysaa marka keliya waxaanu ugala jeednaa inaan dhallinyarteenna barro wadaniyad akhlaaq wanaagsan inay waddankooda waxu qabtaan inay lahaanshiye yeeshaan inay bilicda deegaankooda bedelaan keliya maanta ranji ayaan wadnaa balse waxaa xigi doona barnaamijyo badan oo wacyigelin ah kaasoo kaga wacyigelina dhallinyarada muhaadaraadka iyo qabyaalada iyo dhaqamada aadka u xunxun sidoo kale waxaa noo dheeraan doona barnaamijyo dhiirigelin ah oo dhallinyarta hankooda aan kor ugu soo qaadayno maalintaan bilaabayna waxaan ahayn ilaa 4 qof maantana waad aragtaa 20 ayay kor u dhaafayaan shaqo walba oo hal qof uu qabto oo idaacad aday ka tahay uu joogteeyo shaqadaasi waxay noqonaysaa tu kumanaan shacaba marka dambe hankooda soo jiidanaysa kumanaan shacabana ay isugu imanayaan shay walba wuxuu guulaystaa markaad daacad ay kaa tahay eed ilaahay dartii u qabanaysa eedan cidna ku eedaynin anu ma qabo fikir ah inaan dawladda iyada eedeeyo ma qabo fikir ah inaan ganacsatada eedeeyo balse waxaan qabaa fikir ah inay dhallinyartu iskood wax u qabsan karaan ay iskood dalkooda u bedeli karaan innagoon cidna ku tiirsanayn innagoon cidna u yeedhan innagoon cidna xagxagan innagoon cidna eedayn dalkeenna iyo dadkeenna waan hormarin karaa taasna waxaa caddayn u ah inaan 3 ku bilownay ay maantana marayso tiro aad u badan qof walba waddada marayaana ay nagu soo leexanayaan shacabka magaalada Jigjiga iyo shacabka deegaanka waxaan odhan lahaa ka soo qaybgala waa markiina maanta haddii aad qof baahan oo walaalkaa aad caawisay taa macneed waxay tahay aad u farxad baad heshay qofkii walaalkaana waad kabtay isaguna qof kaluu sii caawinayaa qofka uu isagu caawiyeynayna dad kaluu sii caawinayaa bulshadu kadib iyagaasa ay soo caawinayaan oo barnaamijkan wadnaa waa taa oo dadkoo dhan waxaanu leenahay ka soo qaybgala maanta waa arday berri waa mas-uuliyiin maalinta dambe waa hooyooyin maalinta dambe aabayaal ayaa ka qayb qaadan insha allah waan rajaynayaa maaha dhallinyarta oo keliya dhammaan bulshooyinteenna waxaan ugu baaqayaa inay nagala soo qayb galaan even haddaynay nagala soo qayb gelinna waxaan kula talinayaa inuu nin walba dhankiisa uu horumarka deegaankiisa iyo dalkiisa uu ka wado mas-uuliyaddu ma aha mid gaar oo dowladda keliya saaran mas-uuliyaddu innagoo dhan wayna saaran tahay anu shaqsi baan ahay dalkayga mas-uuliyad baa iga saaran inaan xafido ilaaliyo oo wixii wanaag ee dalkayga uu soo biirin karo u soo biiriyo anu mas-uuliyad baa i saaran haddii aan hawsha aan wado ku guulayso guushaydu waa inay noqoto mid shacabkeenna oo dhan husaysa oo ay ku farxaan haddii aan anu guulaysto ama inaan kala guulaysto waxay ka dhigan tahay deegaankeennii baa guulaystay
maaha guusha bini'aadanka waxaa la eegaa inay guushaadu ku saabsanaato dadkaaga inay saameyn ku yeelato oy u noqoto cashir jiilka kaa dambeeya way jiraan howlo badan oo lagu oranayo dad badan baa ku oranaya waa igu sawir balse taasi maaha wax hankayaga dib u dhigaya shacabkana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba walaalayaal kaaleya dalkiina qurxista dadkiina waxu qabta dadkiina wacyigeliya marka annagu ka dhallinyaraan alxamdulilah waa dad isxil qaamay oo arday ayaan nahay ma rabno inay arday keliya way ku koobnaado barnaamijkani shaqaalaha dawladdu waa shacab oo nagamida waa walaalahay waa adeeraday waa abtiyaashay waa ummad soomaaliyeed dadka dawladdu u shaqaynaya ifan iyagu waa shacab waa inay ka soo qayb galaan ma aha qofka haddii dawladdu shaqaynayo inay shaqadani ka xanibayso ma aha shaqadu mala hadday mutadawacnimo tahay oo dawlad loo shaqaynayo way soo geli karaan marka waxaan kula talinayaa iyagana warnin walow doorkaaga dalkaaga kaga qaado dalkaagu aduu ku sugayaa dhallinyaro dalkiinu wuu idin sugayaa dadkiinu wuu idin sugayaa ama shaqaalahaado ama gurijooga ahaatid dalkaagaadu maqan tahay dadkaagaadu maqan tahay cid kale nooma maqna innagu innaga haysu maqan haddaynu gamcahays qabsanno waxaanuba inaan guulo la taaban kara gaarno waa nalaga cawdaa laakiin waxaa iman doonta maalin laynagu faano insha allah ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya aynaan noqonin bulsho qas iyo qabyaalid iyo qalaalaase jacayl balse maanta wixii ka dambeeya ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan bulsho gamcahays haysata guul jecel midaysan dadkooda iyo dalalkooda u taagan horumarkooda marka hore magacayga waa yaasmiin suleymaan waa ka mid ah dhallinyarta deegaanka hawshan maanta aan qabanayna waa howl volunteeria annaga oo daraysiinayna dhallinyartu in aynan keliya ku xidhnaanin maxayheeda governmentiga amba madaxda inay qabtaan waxyaabaha inay magaaladooda balciyaan in ay dhallinyartu qaban karaan wax walba oo maskaxda ugu soo dhacda inay dalkooga u horumarin karaan oo ay habluhu ka kow yihiin bilicda deegaanka iyo bilicda guryaha iyo bilicda dalkaba waxaa ka kow ka noqon kara oo keliya waa dumarun marka aad baan ugu faraxsanahay inaan shaqadan qabanno dhallinyarta kalena waxaan ku boorinayaa in ay iyagana ka qayb qaataan wax walba ay u arkaan inuu deegaankooga horumarinayo dhallinyaradan ayaa sidoo kale waxay ka sheekeynayaan dhibaatooyinka ay kala kulmeen intay ku guda jireen hawshan sida mutadawacnimada ay u qabanayaan wallaahi alxamdulilah ilaahay iyo mahad iskale caqabado badan ayaan la kulannay qaar baa xitaa ila soo hadlay oo igu yiri adiyo tiimkaaga waxaan idinku eedaynaa 10,000 inaad dawladda hoose ka qaadateen balse waxaan u caddaynayaa shacabka soomaaliyeed inaannan wax lacaga aynaan dawladda hoose iyo qandaraas aanan qaadan oon ardaynahay way jiraan caqabaduhu kow waxaa jira dhaqaale la'aan oo qofku markuu ardayay ardayda dhaqaale yari ayaa haysata taasi waa caqabad caqabada kale waxa weeyaan inaad financialka yaraa in iska ururina aan muddo waqtigaas sugno oo shaqadiina inay kala go'day dadku u qaataan shacabka iyaga waxaan usoo jeedinayaa shaqadan insha allah joogtay ahaanaysaa haddii aan toddobaada ka maqnaanana oo haddii aan wax iska soo ururina annaga dhexdayada dadka kalena eedaynayaan waxaan u arkaa un dhiirigelin inaan wax wanaagsan qabanay un baan eedoodan u arkaa waxaan leeyahy waad mahadsantihiin idinkuna dad badan oo nagu ammaanayna way jiraan aad ayay u mahadsan yihiin kulley caqabaduhu way iska badanyihin qof ardaya waa dareemi kartaa oo isxil qaamay oo jeebkiisa ka bixinaya caqabado badan way jiraan balse alxamdulilah caqabad walba waxay ku baraysaa cashir aad ku guulaysan lahayd qof aynan caqabad noloshiisa soo marin nolosha guul kama gaadho annaguna hadafka koowaad aan leenahay waa inaan dhallinyarta deegaankeena oo mar walba lagu canaanto wadaniin maaha muwaadiniin maaha lexle jecel waddankooda kama hayso laleeyahay inaannu barro oonu tusinno dadka kale inaannu wadaniin nahay dalka iyaga iyo dadka iyaga aan hormarin karo maaha keliya bilicda magaalada jigjiga balse anu waxaan aaminsanahay dhallinyartu hadday isu yimaadaan inay horumar keeni karaan isbedello keeni karaan kaasoo lagu faano anu waxaan aaminsanahay midda labaad haddii aynu shaqadan iyo shaqooyin kale aan joogtayno oo dhallinyaro badan waxaa jira mutadawacnimo ku shaqeeya magaalada jigjiga waxaan aaminsanahay hadday dhallinyartaas sii socdaan 5 sano ka bacdi
waxyaabo waaweyn oo la taaban karo inay gaaraan. Intaan hawshan ku jirnay, dhibaatooyin badan oo lagala kulmay way jiraan, like in adiga lagu arko wax khuraafaad ah inaad wado, in lagu arko in aad dad iska dhaadhicinayso ama dad ku fandhigareeyeen inay jiraan, way jiraan waxyaabo badan oo lagala kulmo. Laakiin uma joojinayno. We will do wax walba maskaxdeena ku soo dhaca ee sax aan u aragno dhawaan qabanayna si aan u horumarino deegaankeena iyo dalkeenaba. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa soo dhaweeyay dadaalada ay dhalinyaradan wadaan isla markaasna is xilqaad ay ranjiga ku marinayaan wadooyinka kala duwan ee magaalada Jigjiga. Waxaan deganahay xaafadda Sarasoosti, maamulka magaalada Jigjiga. Hawshan dhalinyarta ay wado waa hawl aad muhiimsan, waayo waa iska wax u qabso. Dadkuna waa inay wax qabsadaan, waxa weeyaan dhalinyarta la baraarujiyo iskuullada, goobaha waxbarashada in la tago. Dhalinyartan waa waxa weeyaan dhalinyar macnaha iska wax u qabsa oo macnaha dowladdu wax ma siinayso, cid wax siinaysana ma jirto. Waa in la dhiirigeliyo oo macnaha dhiirigelin lagu sameeyo. Yaan kula talinayaa dhammaan dadka aqoonyahanka ee dowladyahanka u dhashay inay arrintan ay tixgeliyaan, maadaama dhalinyartu ay wax qabanayso oo ay waxqabad ay ku mashquulayaan, in la dhiirigeliyo waxqabadkoodana loo tixgeliyo ayaan intaasaan macnaha. Waxaan ahay nin quruba jooga ka yimid runtii waddankana muddo badan baa igu dambeysay, laakiin aad baan ugu farxay hawshan ay dhalinyaradu wadaan. Sideedana waxaa weeye dadku haddayna iyagu wax qabsanin, cid wax u qabanaysa ma jirto. Dalkanna waxaa iskale waa dhalinyaro, sidaas dunida ku aragtaan ama geeska Afrika hadda populationka ama tirada dadka ugu firfircoon 70% waa dhalinyaro. Marka aad baan ugu faraxsanahay bini'aadmiguna inuu isagu wax qabsado unbuu wax ku noqdaa, qof ahaan, qoys ahaan, iyo qaran ahaanba. Dhalinyaradu kaalinta ay bulshada kaga jirtana waa mid muhiima, marka dhiirigelin fiican bay u tahay. Waxaana filayaa inta kalena inay ku dayan doonto hadduu ilaahay idhaahdo. Wallaahi anagu dee kolay waa dalka iyagii lama horraan, waa caws jilaal baa la yidhi meeshaa doonta jir. Hadda anigu muddo waxay ugu dambaysaan umale 30 sano waddanka, yacni dalalka aan jirnana de nin dhuluu dhistay unbaad dhex taagan tahay, sar iyo laami uu dad samaystay unbaad moodaysaa inaad adigu leedahay. Laakiin xaqiiqadu ma ah nin marti unbaa tahay, kaagii unbaa hurran inaad geliso. Marka kaalin weyn baanu ku leenahay anagu laftayadu inaanu nimaadno, degno, hadduu ilaah bisnisiga ka samaysanno, wixii ilaahay naga gaadhsiiyeyna xabashayaduna halkan umay ka qodan. Kaalinta aad waddankaaga aad ka gasho ama aad ka geysata umaad aakhariya adduuna ku sharfanta. Marka qurba joogta lafteeda waxaan ku dhiirigelin lahaa inay yimaadaan, sababta hadda anigu hadda wiig baan joogaa ma garata ehelkay farxadda da dalkaagi maogtahay lagaama leh. Laakiin dhul shisheeye markaad joogto, xitaa isha laguu firiyaad qoonsanaysa halka markaad joogto farxadda, salaanta, soo dhaweynta, qalbi furaanta, xoolaha ilaahay baa bixiya. Laakiin dhulkeena aan aaminnaan dhihilaa. Idinkuna aad baad u mahadsantihin. Waa maxay fariinta u dambeysa ee dhalinyaradan u direyso dhalinyarada kale ee digeeda ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida? Waxaan rabnaa inaannu tusno, ku baraarujino dhalinta deegaanka in wadaniyadda shay ka weyn uusan jirin. Tan haddii aynu hagaajisan weyno maanta, inaan heli waaye doono hadhow meel aynu ku noolaano ama saba aynu ku noolaano, tanna laynagala wareegi doono haddii aynaan dareemin wadaniyaddu waxay tahay. Waan bogaadinayaa in laysxil qaamo. Waxaan leeyahay waxaad fadhi ku hesho waxaa ka qurux badan oo ka fiican hadar ilaahay u qabato aad isxil qaamto, markaasaana aad noqon kartaa qof lagu dayan karo. Waad mahadsan. Dhalinyartana waxaan leeyahay, dhalinyaro dalkiina idinkaa u maqan, dadkeena inagaa u maqan. Marka waxaan u mahadnaqayaa oo kale
inaan kan rinjiga ka soo iibsanay waa bakhaarka qalabka dhismaha ee Daldis wuxuu nagu caawinayay daasad walba inuu 70 riyaal uu nooga kaco waa dareemi kartaa qof ganacsada ah oo daasadii walba ka iibsatay 70% 70 bir discount kuugu sameynaya aad ayaan ugu mahadnaqayaa waa walaalkeen oo nala dareemay dhibaatada magaaladeena haysata sidoo kale warbaahinta SRTV warbaahinta SRTV ma waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantahay doorkiinii baad qaadateen horta anaga ka Soomaali ahaan waxayna kala qaqubayna kala saartay waxa weeyaan qabyaalada waxa la yiraahdo maalin maalmaha kamid ah waxaan arkay gabadh waxa weeyaan dhiirigeliye Soomaaliyeed weeyaan gabdhaha oo ololeysaa soo waxay samaysatay qaacido ah aniga variable ah ama hal ah hadda la igu jibaaro tiro wan ah waxaan ahaanayaa tiradii isma bedelay marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah hal qabiil intaan ka baxno qabiil kaliya tan noqono mid ah Soomaaliyeed waa inaan qabyaalad iska lif gareyno si aan u horumarno nafteenana horumarsano markaas waxaan oranayaa wan marka aniga la igu jibaaro waxaan ahay aniguna waxaan ahay qof Soomaaliyeed Soomaalina waa Soomaali dhalinyarada waxaan fariin u dirayaa tani waa taayadii tu kala ma haysano aan ilaashano aan daryeelano horumarka umid walba ku haminayo isaga ayaa naftiisa u haya qof intuu ku yimaado ku badbaadin ku horumarinay ma jirto dalkan dalalkan weyn ee aragno ee ku faano ee TV-yada ka daawano dadkii u dhashay ayaa inta heerka gaarsiiyay soo waxaan leenahay haddii UK u aragtid meel macaan tigsiga aan badeegaankeena adiga ka dhigi karaad meel macaan soo waxa is yareysan dalkaaga aad unba karsan karay dhammaan bulshada siiba ganacsatada waxaan kula dardaaramayaa ganacsato ilalka idinka iskale annaga wax kale ma hayno in kam cidna kama helno idinka wan idinka ayaan inku dhiirsana waayo qofka ganacsadaha hadduu laba gasac noo gado annaga xoog annaga leh laakiin waa inayna siiyaan materialka iyo resourcigan isticmaal leenay dardaarankayd waa ka waxaan leeyahay dhulka cidna kama laha waayo intaad meel kale ku mashquuli lahayd dhulkaaga ku mashquul bilicda dhulkaaga soo saar si ay dadka kale kugu daydaan waayo dhalinyaradii lafdhabarka 20 jirka ahaa hadday ka ciishoodaan inay wadadan wax mariyaan waxay ku leeyihiin waxas waa maxaa u marnaya dowladda ku shaqalee dowladdii yaa doortay adaa dooratay waxay arki weysaaday arag maska maahan dowladdii inay wax walba arki karto waayo waxaa laga yaabaa caqabado fara badan aaday arki inay xalinayso laakiin waxyaalaha hoos hoose inaan annaga ku eedno waxa ka qorux badan inaan annaga soo bandhigno dowladdeedii wax baan qabanaynaaye intaas ma waan isticmaalnay intaan waa naga dhiman tahay laakiin haddii wax walba wadada qashinka laga qaaday dowladda waajib kama wadada qashinka laga arunay dowladda maahan waayo dhagax la arunay dowladda shaqo kuma laha haddaad dhagax inta yeelo dowladda xaq qaado dee aan isxijeyna socoto dowladda shaqay wadada adiga mustamaca wadaniga ah wadan ku dhashay qofka deegaanka iska lahaa dhalinyarada dhagaxa waxyaalaad arkayso qashimada magaalada lagu daadiyey haajin laanta magaalada ka jirto sanitationkii nadaafaddii wixii dhan waa in adiga soo bandhigto waayo adiga naftirkaada waajib baa ku saaran dhalinyaradeenna iyo dowladdeenna iyo shacabkeenna ganacsateedeenna waxaan kula dardaarmayaa in yacna annaga markaan ka qabanayno ayaa iyaga kaas qabtaan annaga markaan tag marinayna dhirta meesha ku taalla ee bilicda ay qashinka ka aruuriyaan tan kale dowladda hoose waxaan leeyahay dadka wadada xaaqa subixii laamiga carada ka xaaqa laakiin laamigani maahan muhiimaddu waxay tahay dhirtani in hoosteeda laga aruuriyo qashinka derbiyada qashimada ka baxay dhirta ay gelayaan waxaad arkaysaa meelo qaar oo xarumo ganacsi waaweyna qashinkani la hagaajiyo qashinka subix laga aruuriyo qolada xaaqa isla la dardaarmo taa waajib dardaaranka ee dhanka bulshada hodri dhalinyarada waxaan leeyahay dhulka cidna kaama xigto haddii la siina 10-20 kusodunka ka bilowda rtaa laakiin hoostiya u maqan inaad shaqo raadiso wax kaaga horeyso inaad dhulkaadii aad ku faanto ani maanta xabadkan taagan karaadee saan doona u soconaya because laamiga waan hagaajistay oo kalara mariyey qof maanta wadanku ku cusub haduu soo maro uu arka waxaan kalarka amarno quruxda badan wuxuu leeyahay bulshadani way dadaalayaan siiba hadday arkaan nin dhalinyaro oo wadada laamiga u hagaajinaya waxay leeyihin damqashay leeyihin laakiin haddaan kulliga annaga gidaarada inaan wada galno meelaha mamacaanada u fadhiisanno aan dood bilowna dhalkii bilicdiina ay noocaan tahay caay maahana wax kale ma istafiidayno waxaan leeyahay dhalinyaradu karaankood waa inay ka ciyaaraan hadda annaga kama badin ilaa 10 qof ma gaarayna 10-ka annaga qof ilaa waqtigii ilaa hadda waa usoo dhiiranay dadaal baan wadnaa dadaalkaasoo ah inaan kahi soomaalida wax lagu garaa waxbay bilaabaan laakiin waa joojiyeen annaga taas aan rabay inaan beenaynin oon been ka soo qaadno waxa waan bilaabayna adlist waqti walboon jaanis helno waan bilaabayna sabtiya xad walboon jaanis hayno keliya maahan inaan dhulka wax marino waxaa bilaaban doonto inaan ardayda iskuullada aan siina wacyigelin motivation encouragement sababto ah
bulshada markay hormarayso waa in jiilka soo koraya xitaa ay haystaan dhiirigelin fara badan. Dhalinyarada soo koraysa iskuullada inay dhiirigelin haystaan waxay dhiirigelin u noqonaysaa. Annaga maanta waxaan qabanno ninka 8-aad ama 9-aad ama meelaha soo iskuulka soo maraya barito laasina wuxuu u dayani. Laakiin aad haddaad jiifto isaga wuxuu leeyahay barito la wuxuu leeyahay warku wax magaalada cid uma qanma laha. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan beeneeyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhiso dalkaaga iyo waliba sidoo kale dhulkaaga hooyo. Gudaanintaas ayaan daa wadayaal ku soo afmeeraynaa ee barnaamijka dhalinyarada ee toddobaadkan oo aan ku soo qaadanay dhalinyarada isxilqaad isla markaasina ee rinjeynaysay wadooyinka kala duwan ee ku yaalla caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo u baahan in la dhiirigeliyo isla markaasina la gacan qabto. Sida ay noo sheegeen dhalinyaradan waa kuwa iskooda isu xilqaabay. Daa wadayaal, barnaamijka waxaa soo saaray isla markaasina idii xiriiray anigoo Daahir Cali ah. Muqaalka quruxda badan waxaa fartamay saaxiibkay Axmed Xasan. Dhammaantiina isku duban barnaamijka kulamaynta mar kale ku kulmi doono. Waxaan is leenahay haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo ee dhiso dhulkaaga. Malay, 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 Mal